أمضيت على الحسن العبقى فالورد تضوع واعتنقا حسن يا رب لنا الخلقا طهره فلا يحوي نزقا أمضيت على الحسن العبقا فالورد تضوع واعتنقا حسن يا رب لنا الخلقا طهره فلا يحوي نزقا واجعله يقلد في صدر. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله سبحانه وتعالى وحن كبره حديثا يا آيات كقرآن كا إنه إلهي سبحانه وتعالى إنه أنفعه والله سبحانه وتعالى هو أي قلب وضد رساء أي تابته إيه إلهي سبحانه وتعالى أي رسولك صح حصوصته إيه دقن كردك تدى عدوى نكسن إلهي سبحانه وتعالى إنا قدر إنك إيه أهل كنبا لما أن مسلمين تا إلهي سبحانه وتعالى هكو رساء قدر عدوى نكسن ولا ليه وحن كتيرني حلقات كي أن كنت المامي إني خلق حسن كآه في ضوء الكتاب والسنة وحنسوق أني فردق أني طبنا وأن كنت المامي إني أهمية إيا فضل إيا إلهي ذا خلق حسن كو وحيلا إنا تصي عجيب كآه خلق حسن كآه ميزان كأولي إيا أود أولي إيا قيمها إيا شرف كأولي إيا إلهي أكتس أوكلي إيا الله سبحانه وتعالى وحق أبوري أردن مخلوق أبوري أردن أحد كي أغفل ديغا بدنا أي وحق أمري إنو كسفو بخلق حسن كا خلق حسن كا أي وحق أمري بالنبي عليه الصلاة والسلام إنو كسفو والله أمري يدي بالله أمري إساقين السيد بوقاتي يو وأيو والنبي الله محمد صلى الله عليه وسلم إنك نمحا الله إنا أمري إساقين أن رعنو الله سبحانه وتعالى لو حنوشا جاي إنه سن إن الشعران ينن إلهي إلا أن رعانوا نبي الله محمد صلى الله وسلامه عليه نبي قال لي إن يدي راع حدد دون إنسان أنا كشعيل كي جاي يدم داف كي جاي يتشن ضيدا فالله سبحانه وتعالى وحو أمره إن خلق حسن عيشه مركزو يسون قاتي وكل نقمي مركزو ضدك وتوبرين وكل نقمين مركز الله سبحانه وتعالى إنه خلق حسن أو وين ليه إلهي قمر خاتف راي مركز الدوم بدي يصير لتشو بينه يدد كيس الكيس إنه قمر خاتف راي وفيرسو رب سبحانه وتعالى سوى الله الله يا نبي الله محمد أيوه ليه أي خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين بلي الله سبحانه وتعالى نبي الله محمد هو عفوك قاضو وانا قنا أمره حمانتنا الرئيب وانا قنا أمر ذاتك الجاهلين تأنا كجيتسو صدح ذا قضب هلا أمري صدح ذا قضب وقواعد علصوية أرموا وينوية معها صدح كلمة وكل قود أهو اسكب قرمحن معها قضب ككوبات الله سبحانه وتعالى نبي الله محمد وفق أمري عفسك إن عفس الله هاي وأد عفيدة ضدك وخلق حسن أهو ونكسنوي وطبيعة الويق أن ضدك أخيارته ضدك ونكسن آخرية الدوم به وحيالها الويق أن يصمد إليه وعفو قوي وأنا بدو كسفة سنة نبي الله محمد صلى الله وسلامه عليه إذا محلوه خذ العفو سيدا هنا يتوحي نكو قرانا هنا ضدك إلهي سبحانه وتعالى جندي سوو تلقلي ودياري مركو صفات كود إنو تلمامي وحو إنو تلمامي وكو ضدك إسكعفية الله سبحانه وتعالى وحوليه وصارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وعدة للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاذبين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين وكو ضدك اسكعفيه اي عرض ضقريه اي احسان كسميه الى الله سبحانه وتعالى كو ان جنده نده جينين جنده لوو تلا غلى
jannada uu ballarkeedu leeyahay cirarka iyo dhulalka uu leeyahay jannada iyada dadka loogu talagalay waa kuwa cafiska allah subxaanahu wa tacaala kuwa wax cafiya markuu tilmaamayey wuxuu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala allah kuwa dadka cafiya qofkii dadka cafiya ee u dhaafa xumaantii ay ku sameeyeen haddana u raaciya inuu ilaawo arrinta iyada uusan u qabsanin arrinta iyadaa dad ka sameeyaayo ajirka ay leeyihiin weynankiisa ilaahay unbaa yaqaana cid kaloo taqaanaa ma jirto rabbi subxaanahu wa tacaala unbaa garanaya allah subxaanahu wa tacaala qisadii xaadithatuliifki markii laga hadlayey abuubakar mistax oo ka qayb galay xaadithatuliifki markuu yidhi waxba siin maayo allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi oo ku soo dejiyey nabiyullaahi maxamed iyadoo la doonayo dadka inay gaadha cafiskana la baro abuubakarna si gooni a loo taabanayo ayaa allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay facfuu wasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum war iska cafiya kuwa dadka idinka galay gefka idinka galay idin xumeeyey iska cafiya idinku ha ku dayanina xumaanta ay sameeyeen ha ka daba samaynin sababtoo haddaad xumaan ka daban samayso wanaag maadan samaynin xumaan kale unbaad samaysay waana midda ilaahay tilmaamay uleya wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa xumaan abaalkeedu waa un xumaan kale haddaad rabto inaad ku samayso xumaan inaad qofkii wax ku samayso xumaanta kugu sameeyey waxa aad samaynayso waa un xumaan kale ogow wanaag maadan samaynin allah subxaanahu wa tacaala cafiska inuu aada u qiimo badan yahay jannana lagu galo waxa ugu sarreeya ee qofku u gaadhaana ay tahay ayuu inoo sheegay waana hadyigii nabiyullaahi maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh lamana soo koobi karo nabiyullaahi maxamed cafiskiisii iyo qaabka uu samayn jiray ee wax u cafin jiray iyo xilliyada wax u cafin jiray weliba nabiyullaahi maxamed xilliga xilliyada uu cafin jiray xilliyo xasaasi ah oo uu dagaal jiro oo cadi jirto oo ay dhibaato badan hortaallo ayuu dadkii dhibaatada ku sameeyey cafin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuba cafiyeyba ninkii dilay xamse oo naasna ay wada nuugeen adeerkiina ahaa ninkii dilay ayuuba cafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu cafiyey islaantii yahuudiyadda ahida sunta u qooshtay wuxuu cafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii sixray ee isku dayay inuu kow kaga siiyo xoolaha lagu siiyey inuu dilo ayuu cafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo qof oo uu dil ku xukumay buu cafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana markii dambe wuxuu cafiyey tumaamata bni aathaar nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dembi badan iyo asxaabo badan laayey oo markii dambe lasoo qabtay oo masaajidka tiirkiisa lagu xidhay oo saddex maalmood u xidhnaa oo markuu wax weydiiyaba dhahayey haddaad dishana dakanaan qabaa haddaad isiidaysana nin abaal galaan ahay haddii aad cafisan haddii aad madax furasho rabtana nin xoola haystaan ahay dadkaasoo dhan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu cafiyey bal wuxuuba cafiyeyba ninkii seeftiisa la baxay isagoo hurda ee damcay kurka inuu ka gooyay yidhi man yamnacuka min ee ay seeftii ka dhacday uu qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu kurka ka goyin lahaa buu cafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxbaa taabanina iska sii daaya idan nabiga calayhi salaatu wasalaam cafis buu caan ku ahaa wuxuu qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam khudi lcafwa ilaahay baa amarkaa siiyey adigana waa kuu yaallaa haddaad doonayso guusha aakhara iyo guusha adduunba qaada adiguna aynu qaadanno walaalayaal taasaynu guusha ku gaadhaynaa allah subxaanahu wa tacaala qodobka labaad wuxuu leeyahay allah subxaanahu wa tacaala waamur bilcurf war amar wanaagga amar inaad wanaagga amarto xumaantana reebto waa waxa khayriyada keli ah khaaska ay ku yeelatayba ummadan haddii aad taa lagaa waayo adiguna ummaddan aad ka mid tahay dee khayr ma lihid waayo allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkari waulaa'ika hum almuflixuun idan waxa khayriyada lagu gaadhay lagu kala sarreeyaba ayaa waxay tahay alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar waana midduu u taagnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalinba ee uu samaynayey adiga waxaa lagaaga baahan yahay maanta imise munkar baad aragtay imisaad reebtay imise qof baad wanaag u sheegtay imise qof baad xumaan ka reebtay gurigaaga imisaa maanta xumaan lagu sameeyey imisaase wanaag lagu sameeyood adugu amartay ma ka shaqaysa arrinta iyada qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan aayaddan allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray wa acrid cani aljaahiliin war dadka juhaalada ah ee cayaal suuqa ah ee sufahada ah ee maaragtay qawqaa'iyiinta ah dadkaa noocaas hala tirsanin
akhyaarta waxa lagu yaqaanaa Soomaalidu waxay ku maamadaa nin weyn bay haadu cuntaa haada maxaa laga wadaa waa dadkaasaa laga wadaa cid kasta iska xagata haddaad madax tahay dadka shacabka ah u nuglow u dulqaado waa lagu cayn waa lagu aflagaadayn ku mid walba ha ka argoosani mid walba meel ha kaga maroojinin anaa aqaana hadhihin meeshaan u istaagi lahaa iigu kaadi hadhihin iska cafi siida ka soco saasaa loo baahan yahay dadka akhyaarta waxa lagu yaqaano waxa weeye waa inay ka jeedsadaan dadka juhaalada ah ee aan wax munaasib aan ahayn kula dhaqma haddaad isku dayda inaad ka argoosato oo qof walba intii uu kugu yidhi in leegaad ku dhahdo waa sida soomaalida inta badan caadada u ah ee ay weliba maamaha iyo daliilada iyaga u gaarka ay ku degsadeen ee ay ka mid tahay ninkii farku saara shantaa la saaraaba ninkii hal fara ku saara shantaa la saaraaba bay yidhaahdeen kuwa noocaasa ma aha inaad ku sifoodo akhlaaqda wanaagsanna sidaas ma aha allah subxaanahu watacaala markuu tilmaamayay dadka ilaahay uu jecel yahay ee ilaahay isagu isu idaafeeyey ee uu ku tilmaamay cibaaduraxmaan uu ku tilmaamay maxaa la yidhi waidaa khaatabahum ljaahiluuna qaaluu salaama markay la hadlaan kuwa juhaladu oo si xun ula hadlaan nabadgeliya bay ku yidhaahdaan uma jawaabaan dadkaa lama tirsadaan ha dad la tirsada ma aha dabeecaddaasaa lagu yaqaana waana tii nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa qoorta ka xadhay oo xadhigu ku jafaaliyey ma aragtay gu-iisi ku jafaaliyey mid baa caayay mid baa wax ka sheegay mid baa yidhi cadaaladdu guma xukuntid mid baa yidhi waxnaba siisid mid baa yidhi waa waalan yahay mid baa yidhi waa kuhaan mid baa yidhi wuxuu sheegayo ma aha waa asaatiirul awaliin intaasoo dhan dadkii dhahayay nabiga calayhi salaatu wasalaam cidna kama argoosanayn waxna kuma samaynayn waa ka soconaya nabiga calayhi salaatu wasalaam bal kama leexanaynin sidau wax ugu sheegay wanaaggaa inuu u sheego kama uusan leexanaynin bal waxaad ka garanaysaa dadka dadka ugu necab ayuu ugu siismo badnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha inagu aada goynayso qofka ee aad leedahay waan ogahay meeshuu ii joogo sidaa ma aha sidaas ma aha safaan bin umaya nabiga calayhi salaatu wasalaam 300 oo halaad buu siiyey maalinkii xunayn 100 buu siiyey markaasuu haddana 100 siiyey markaasuu haddana 100 siiyey markuu hadlayay wuxuu yidhi bini aadanka qofkaan ugu necbahay ninkaasuu ahaa sidii wax ii siinayay baan ugu jeclaaday bal muslimiinta qaar baa dadka waxay kusoo gaalada qaar baa diinta waxay kusoo geli jireen inuu wax siiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunya darteed markay arkaan wanaaggiisana adduunyada intay nacaan bay islaamka ka jeclaan jireen oo qof walba ka jeclaan jireen waana midu subaanatun aataan lahaa qofaan arkaadaan kuugu necbaa maanta adaan kuugu jeclahay magaaladaadaan ugu necbaa magaalo aan maqlo maantana iyadaan ugu jeclahay diintaadaan diin aan maqlo ugu necbaa maantana iyadaan ugu jeclahay midu sidaa lahaa weeye soo ma aragtay marka hadduu qofku ku sifoobo dadka juhaalada ah iyo dadka xunxun aadan la tirsanin oo aadan u jajawaabin oo aadan qofkii shimbirtii duushaba aadan ka daba duulin waa hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam see u qaatay nebigu wuxuu u qaatay siday tahay buu u qaatay markaasa allah subxaanahu watacaala uga markhaati furay wuxuu yidhi innaka lacalaa khuluqin cadiim markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam isaguna inuu qaatay isagoo isaga markhaati furay wuxuu yidhi inamaa bucithu liutamima makaarima alakhlaaq waxaaba la ii soo saarayba inaan akhlaaqda wanaagsan aan dhammaystiro markaasay caaishana markii la weydiiyey oo dadka u taqaanay oo lagu yidhi seebuu ahaa bay tidhi dabeecaddiisu waxay ahayd kaana khuluquhu lqur'aan qur'aanka ayuu ahaa dabeecadda uu ahaa bay tidhi caaishana saasay ku tilmaantay walaalayaal inaynu ku dayano nabiga calayhi salaatu wasalaam danteenna adduuniya danteenna aakharaa ku jirta sababtoo ah qofka doonaya aakhare inuu janno helo waa inuu nabiy llahi maxamed ku daydo laqad kaana lakum fii rasuuli llahi uswatun xasanatu liman kana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira wajazaakum allahu khayra subxaanaka allahuma rabbana bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka waatuubu ilayh.